شيل غاري أصابي خسارة دمشق إيه داوع وايكود انتان كوب إيه طبان قف هالكا يكود داوع عمين لبي إيه طبان كلا نا إياكا داعي دولايد كا دقمادة شبالي قار كميدة مزوليين تا وهالكا سيكا هادلاي يسيدو كلا ميد كميدة مزوليين تا ترافيكا دا واسنا هالكا سيكا هادلاي أي بلشادة أدري فرين سيدو كلا نا وحاي تعسي أدريان دادكي كوريو دي شيل كاسي وحانا يلاهدين لله وإنا إليه راجعون شيل غاري oo dhimasho badan sababay ayaa ka dhacay degmada Shabeelay imka tirada aan hayno dhimashadu waa 12 iyo 12 dhaawac ah barta imka aan taaganahay waa referralka qaybta emergency-ga horteeda een madda masiibadu ay ku dhacday inta ay ka dhimatay Ilaahay samir iyo aan ka siyan leenahay inta dhaawacan Ilaahay ha u boogo dhayo shilka faafayntiisa dib aan ka sheegaynaa laakiin in yar hor dhaca gaari bas oo dad shacab oo farabadan ay saaraan oo ya gaari sino taraga oo qaysh bir een gaarigan la yiraahdo oo isoo kaba istaagay wa sidaan xogta ku hayno kolku arkay gaariga waxa laga qabtay san xog ku hayno gaarigan baska neef adhi oo ida ah yaa laga qabtay markii laga qabtay gaarigu isrogay gaarigan markii gaarigu isrogay kolku arkay uu istaagay kadib markuu istaagay adigu uu galay gaarigi maadaama uu magarnaysay uu darawalka awoodiisu ay ka baxsanayd uu gaariga kontrolo qadarta rabbina ay socotay badi ilaahay baa maamulka iska leh qadarta rabbi baa socotay markii gaadhigii kala u galay dadkii intii xagga hore saarayd oo dhan inteeda badan way dhinteen xagga dambe weeyaan dadka dhaawaca dadkii xagga dambe saaray weeyaan marka ilaahay inta dhaawacana mar labaad ha u boogo dhayaan leenay inta dhimatay ilaahay naxariis waa saacasiyo shilkii ugu xumaa ee la soo mara shilkan shil aad u xun buu ahaa wuxuu dhacay saacadu markay ahayd 10:40 galabnimo bas hayruuf oo ka soo baxay magaalo madaxda jigjiga una socday galbeed ayaa markuu marayo qabaleega dindumacadka oo ah degmada Shabeelay yaa wuxuu jiiray neef ari ah ka bacdi neefkii ariga markuu jiiray wadada uu ka baxay wadada markuu ka baxay gaarigii uu ku soo celiyay siidi mar labaad soo celintu ku soo celiyay buu gaarigii dhacay sawo dhinaca ku socdana wuxuu ku sii dhacay haddana gaarigii iska rogo oo ah noocan sinotrag ah oo noocan ka soo gura faafan iyo Shabeelay ka soo gura Niisa gaari aan buu ku dhacay waxaa ka dhacay khasaare aad u ballaaran waxaa ku dhintay 12 qof Allahu naxariistee 12 qof baa ku dhintay waxaa ku dhaawacmay oo kale 12 qof 12ka qof dhaawaca laftigooda dad dhaawac culus oo fara badan baa ku jira markastaba waxaa jira markastaba waxaa jira taxadar la'aan xagga darawaliinta ahaa badan speed bay ku socdaan darawaliintu ma eegaan waddada ay marayaan oo tu goolada badan ah dhirtuna ay aad ugu hareereysan tahay xooluhuna ay dhinacyada ka daaqayaan laamida ma eegaan marka inta badan waxaa keena shilalka ka dhaca deegaankeena ka dhaca speed baa keena iyo taxadar darro darawalka ka timaada fariin waxaan u fari lahaa dhammaan darawaliinta in ay mas'uuliyadda saaran iyo xilka saaran inay siday tahay u gutaan ay ka taxadaraan bulshada ay u adeegayaan maxaa ku iman kara ay yiraahdaan haddii aad speedka ku wado maxaa ku iman kara inay yiraahdaan in ay ka taxadaraan aad iyo aad ay isaga saaraan xil weyn oo ay gaadiidka goobaha sidii loogu talagalay dadka ay ayar ku wadaan speedka faraha badan ee taxadar darrada ay joojiyaan Rabila Ahmed Iriya CBA TV Hargeysa ما شاء الله سودة وهذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121